بسم الله حويان أرتا إن لبسانو إن سيدا هذا شيء جيسيت أما أي تهوا لبسانو أي علاقة جوجا قرحة جريس ولقد لي وح قرحة سكتشري ويل كيجي إن محمد عبد الله عاقل أي كتشري ورد كي كانوا أنصار كرسدي ولا شيء دشلا كانوا أنصار كرسدي وهاي أقاسمها حقيها قبل كحافيس كيسة مدسي بيت سنانا قبل كشقيني وحانا هاي واردين تي آتو حانوم صدي اسكونا دي إني وحكوه قاعدا سيدا وحودعان آدو سوه هولي لبسانو كبعديني دولة دي سوماليا حال وح الوح وقف إلى هادا نقو غنعي كارو أما وح مسؤولية دا أي شيء مارتي لديه كارو والله مارتي وهو مسؤولية دا إلى دا كما صابح ان marka in qaraxyadaas iyo qaraxyadii ka dambeeyay iyo kuwii ka horeeyay yani dawladdaanu waxaad u maleysaa waxa qaraxa geysanayaba inay ciyada yihiin oo inta qof qaraxiisa ma baaro qof dhibaatadiisa ma baaro marka laba sano ninkii gudoomiyey gobolka Banaadir ahay duqii magaalada Muqdisho agaasimayaashi gudoomiyashi degmooyinka gobolka Banaadir ba hal meel lagu laayay ولي بتقاب كلود دلنا وحيه قاب أو أي موقته إن لقى قيب قاتل عن القفة قبر إن دلع لود لا صاريه لكن قبر داسود إنت صوم ملود ولا باري إسكما قليل مركب وحام موقته ضيع بام موقته كدلع بام موقته أما أجاشو لود على قلب بام موقته حتى مركب وحاجر جدي أو أي دولد أصارتي أو باري أو ولي وهر وزير كتراني سراكيل عيدا magacaabista gudigaas kadib wax warbixin lama helin ma waxaas leedahay baaritaankii lama sameen waxa kula taa in wax la baaray oo xogti la helay laakin shaacinteedii aad ka atay mise wali waxaas leedahay baaritaankii waa socda waxa weeyaan baarista waxaan xusuustaa hadda koox 22kii bishii August bishii 8aad 2017kii ayaa dad 11 qofooda ciidamada Mareykanka iyo danab oo ay waxay ku direen magaalada Bariir dadkaas waad ogeedo asbuuc ama laba asbuuc ayaa meedkoodii Faranjiirre ku jiray oo la diiday in la duugo dawladda Soomaaliya waxay dhahayn magdhawaan diibayna waxay saareen gudde heer qaran oo soo baara ama aragtay wax ka hadlayo dambe meel ay ku dambaysay waxaad ogtahay tan hadda dhacdadan aan ka hadlayno oo yiriiso ama darta wax sheegaya baad ogtahay hadda tii ugu dambeysay dhalinyaradii Eritrea lagu waayay oo kumanaanka kunahay ra'is wasaaraha hadda jooga oo yiri waxa u saaray gudi soo raadiya bar horta waxaana waxa ay yihiin meel ay ku dambeysay hatta nin ragaas kamid oo la hadlay dhowr ayaa maalmo dhowr maalmo ka wuxuu yiri idaacadda u baan ka maqlay magacaygana meelahan ku arkay hadda cid ii soo sheegtay ma jiro iska dhaafnaa shaqo qabanay marka waxa weeyaan waxaan ma ahan waxaan waa qowda maqashii waxna ha u qabannin wax daba gala iyo wax isla xisaabtana ma jiraan wax dam qashaan ma jiraan waa maasanta marka in magaalada Muqdisho waliba xaruntii dawladda hoose lagu dilo gudoomiyaha gobolka ahana duqii Muqdisho iyo masuuliyiin ay ku jiraan agaasimiyaal iyo gudoomiyaal degmooyin shaqaale laba sano kadib aanan wali wax baaritaan lagu sameyn jawaab laga bixin la ogeyn maxaa macnaheedu bixin kartaa waslaad waxay bixinaysaa inaan in dadka mas'uuliyadda hogan ee dadka Soomaaliyeed wax masuugayaan inaysan wax mas'uuliyad ugu maqnayn inayna ka damqanayn jeeri qasab ma aanay ugu qoonyahay yihiin inay xogti iyo hayaan iyo maaragtay iyo qoonti bay hayaan qasab ma aha laakiin waa inay mas'uuliyadii dawladnimada maasha heykalkii dawladnimada lagu shaqeeyo wayaan aniga illa maanta aabaan ahay wiilkiisa meeshaas lagu dilay illa maanta waxaa sugayaa jawaab baa sugayaa mana aanay helin mana heli doono nimankaan intay meesha joogaan bal waxaan ognahay hadda gabadhii Ikraam tahliil oo maalmo dhaweed la waayay mar 4 asbuuc hadda in lala yahay oo ahayd hadaana qowdaleen agaasimihii xafiiska yariiso waxaad markuu dhimanay waxyaabaha ay lafteedu loo malaynayo in lagu heesto ama lagu dilo hadii la dilo ama loo afduubo xogta ana aaminsanahay inay hayso waxa ka mid ah qaraxa yariiso oo si isxilqaanimo ah xogta aan waan hayo ee iska xilqaad maadaama wagaasimaheedii ahay madaxdeedii ahay tiimka meesha ku leedahay saaxiibadeed ahayeen
ay suul qaaday inay xogtaas wax ka soo gaato kamarooyinka inay hesho meesha maalintaas CC kamarooyinka marka waxa dad badan oo meeshaas joogay waa la qariyay awda gabadhi gabadha la socotay gabadhi gabadha indhaha la goor baa wado meesha keento la fariisay jirtay gabadhi waa la waayana la kugu soo qoray idaacadaha Soomaad kale marka gabadhi awda nololii geeri meel ku tabaysay ayaa qaan marka waxa weyn waxa soo dhan isugu galay waxay ku tusayaan ol ku dhac tuubana ku ciidamaysan ninka ku qarxinaya iyo ninka aad leedahay baar waa isku qof waya marka ma la oran karaa hadiiba dawladda Soomaaliyeed gudiya ay dhowr jeer dhibaatooyin dhacay u saartay kadibna wax jawaab laga waayay dadka Soomaaliyeed iyaga qayb ku leh mas'uuliyadda maadaama aanay dawladdi amnigoodii wakiilka ka ahay aysan la xisaabtamin tusaale hadda waalidiin badan baa dhibaatada wajahay oo adigu qayb ka tahay Soomaaliyeen dadku inay barnaanka u soo baxaan weydiiyaan dawladdi hay'adaha amniga halkii ay ku dambeysay baaritaanka ee wada dawladda waa sax waa su'aashaas waa sax laakiin waxaan hal habaan rabaa inaan metal kugu soo qaato annagu waxaan isku daynay inaannu dadaalno laakiin dadaalkii meel dheer ma aanan gaarsiin sababtoo dad waaweyn oo ku quus qaata baa nahay wixii naga horreeyay xudoogaalna waa wax meesha ka jiray laakiin mid baan rabaa inaan ku tuso waalidiinta ilmahooda ay ka maqan yihiin 10,000 oo dhalinyarada Soomaaliyeed ee eritreya la geeyay adarkiisay jidadka magaalada Muqdisho taagnay berihii lasoo dhaafay waxaan dhintaba kasoo qabo agaasimihii iyo gudoomiyaha iyo dadka dad mas-uuliyiin ahayd laakiin tiro ahaan dad yar ay ahaayeen 10,000 oo dhalinyaro ah oo laga yaabo 4,000 oo kamid inay dagaal ku leedeen weeyaan waxa la raadinayo waalidiintii baa talaamiga taagan ama cudud damqareer cudud damqareysa ma darto maanta ka naxayso marka weeyaan haddaan laamiga istaagi lahayn kuwaasaan la mid ahaalahay waxa kaloo meesha yaala waxay tahay waddanku mucaarada uu leeyahay dad wuxuu leeyahay aan dawladda ahayn waxay dhibaano u leeyahay dadka madax bannaan maamulka dowladnimada ayaa jira oo mas-uuliyiina waxaad u malaysaa ayaga laftoodu inay ku hoos gambanayaan dalladaas oo wax mas-uuliyiinsi saaray dhaadhacsa waxaan arkayay nimanka murashaxiinta qaarkood madaxweynaashii hore ahay oo la dowladda u jawaabta waalidiinta war dowladda u jawaabta maana adiga weeyaa qofka laga rabo ina hormuud u noqoto waalidkan iyo dadkan iyo bulshadan dhibaataysan adafayaan u noqoto oo xagta soo raadiso marka fiiri hay-adihii cadaaladda gacanta ayaa lagu magacaabay maarta qareenada meesha gacanta ayaa lagu magacaabay wax madax bannaani ma jiraan marka waddankan war xoro hubkii laga dhigay hay-adii amniga hubkaa laga dhigay hay-adii sharciga hubkii baa laga dhigay ma jiraan maanta hay-ad madax bannaan oo qof Soomaali ta soo hor istaagto wax u sheegan karo waana nasiib darro waa maasanta ugu dambeyn muxuu xalka noqon karaa haddii dhibaatadii socoto dawladdii baaraysaanay jawaab soo bixineen gudiyadii aanan la arkayn dadkii ay aamusan yihiin dhibaatadiina ay taagantahay maxaa xal u aragtaa baad ku talinaysaa qof dambigiisa ma baaro horta gudiyada loo dirayo ninkii hawsha qayb ka ahay loo dirayo horta waa qalad number 1 anoo hadda inta maamulkan farmaajo uu joogane wax xal hoon arkaa ma jiraan waxaan rajaynayaa in dadka Soomaaliyeed si madax bannaan ay u diwaan geliyaan hadday waarid noqoto hadday walaal noqoto hadday journalist noqoto war qof kasta uu diwaan geli oo mas-uuliyad iska saar xogta aad hayso iyo waxaad geli karto maalinta ay saxda tahayna waa soo bixi doontaa waana heli doontaa platform aad ku soo gudbiso labada bilahan u dhimanna waxaan isleeyahay inta maamulka aanu jiro xogga la arusha maan u maleeyaa in cadaaladu imaan doonto inframa ugu dambeysiyo maanta dhibaatibana oon meel lagu sheega la arag saraakiil badan oo hay-adda nabad sugudaan maanta meel lagu sheegin dad badanaa sidaas u dulman waxaan isleeyahay cadaaladu waxay imaanay markii ilaahay niman qaadin aan loo dhaafsiyo